guddidii dhexdhexaadinta xukuumadda Soomaaliland iyo jabhadda Colonel Cari ee beri ugu dambeeyey safarka ugu maqnaa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa ku soo laabtay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceyrgaabo waxana duuleedka galbeed ee magaalada Ceyrgaabo xubnaha guddidaasi ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadka iyo haldoorka magaalada Ceyrgaabo kuwaas oo halkaasii kelmado soo dhaweyn ku soo dhaweeyay waftidan uu hoggaaminayo Sultan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Awgood maanta waxaan ku soo dhaweeyay waftidan ballaaran salaadinta ay hoggaaminayaan oo ahayd qoladii nabadeynta muddada 4 bilood 5 bilood ugu maqnayd muddadaas nabadda ku maqnaa haddeer ay halka u yimaadeen ay sii khatimaan gabagabadeedii bay insha Allah ku jiraan waa soo dhaweyna ee nabadeynta muddada dheerna Hargeysa ugu maqnaa siday u xalin lahaayeen arrinta khilaaf ku taagan yahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa annaguna intii waa sii shaqeynaynay meel fiican baa wax inoo marayaan idinkaan noo warrami doona farxad leh ugu soo dhaweynaynaa waftidii ballaarnayd ee naga maqnayd ee aanu nusugaynay haday ahaayeen salaadiin xildhibaano aqoonyahan waxgarad waa idin soo dhaweyneen waxaad moodaa hadda gobolka in sahii nabadgelyadu uu muuqmuuqdo ceelaf weynna waa soo marteen oo waa aragteen haddeer halkii ugu dambeysay baa teedii wadaan waxaad moodaa maanta inuu sahii nabadgelyadu iminka waftigii waxay soo dhameeyeen hawsha badankeedii intii u dambeysay ayay iminka u socdaan oo khatimayaan annaguna waxaanu ahayn odayaashii meesha sii joogay hawlaha sii waday hawshu meel fuucan bay maraysaa insha allahu idinla waa gebagabadii baa sidaan aad iyo aad baanu idin soo dhaweynaynaa hadday tahay nabadda hadday tahay horumarinta hadday tahay soo dhaweynta rag waxaasoo dhan la socda dulqaad u leh dhammayn kara ka shaqayn kara ayaanu rajaynaynaa ku soo dhawaada gobolka Sanaag haddeer gebagabadeedii soo gaadhay insha allah ilaah waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo arrintaa inoo soo ururiyo haddeerna meel fiican bay maraysaa wayna dhowdhowdahay hawshuna meel wanaagsan ayay inoo maraysaa waana haddii alla yeedhi waxaynu insha allah ilaahay ka rajaynaa inaanay inagu raagin waa dalkiinnii gobolkiinnii Sanaag nabadayntii cuqaashii salaadiintii boqoradii ool waa dhan yihiin soo dhawaada qaar ka mid ah xubnaha guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda Colonel Cari oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkoodii ay ugu maqnaayeen caasimadda Hargeysa iyo waxa uga soo qabsoomay waan beelaysnayna maanta reer Sanaaga oo si midnimo ah noo soo dhaweeyey aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa annaguna odayaashii nabadda ku maqnaa baanu nahay nabaddii baanu sidnaa nabaddii baanu dhammaystiri doonaa insha allah waa nala dhammaystiri doontaan insha allah u kala biximayno waxaanu leenahay reer Sanaagow dadka qorigii waa la dhigay qalinkaa la qaatay insha allah waxaanu noqon doonaa gobollada la tartama ee gobollada kale loo tartami doonaa ku maqreen hawladana oo inoo wadana oo caama oo nabadgelyo hawshaas insha allah si nabadgelyo ah markan isu fadhiisano baynu isaga warrami doonaa farxad iyo rayrayni walowbara ku seexo soo dhaweynta laftigeeda waxay ka turjubaysaa biseylka reer Sanaag maanta u bislaadeen nabadgelyada nabadgelyadaas gobolka Sanaag maanta iftiintay in laysu taago gacan la siiyo rag iyo dumarba waa lagu baaqaynaa kulli anagu socod dheer baanu soo galay suldaankii guudna waa ogtiin oo xanuunsanayaa waftigana waxaa hogaaminaya Sultan Cabdiraxmaan de waxaan qabaa inaa tiin reer Sanaag oo dhan laakiin reer Sanaag suuriyada waa yaqaanaane maya nabadana ha bartaan aad iyo aad baa u mahadsantiin sida laydin sheegay dee suldaankii guud ee hawsha madaxda inoogu haana waa xanuunsaday ilaahay bay nuuga baryaynaa inuu caafimaad inoogu keeno innaga iyo idinkuba waxaynu rajaynaynaa nabadgelyadaas aynaynu ka wada shaqayno haddii ilaahay idhaahdo guulna aynu ku dhammayno sidaan rajaynayno raggii naga soo horreeyey sii shaqeeyey ee hawl badan sii qabtay sidaan ku warhaynana waa u mahadnaqaynaa dee waayeeloo horseed xagaar kuma maqna horseed baanu ahayn nabadgelyaanu sidnaa nabadgelyaanu wadnaa nabaddana insha allahu saa ugu taagan tihiin iyaynu uga wada shaqaynaynaa waana warar badanna waynu iswareysan doonaa nabaddana waynu wadageli doonaa wax aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waxa kale oo runtii aan leenahay annagu saakaanu ka soo bixitinay caasimadii Hargeysa waxaanuna u soconnaa dhammaystirka nabadgelyadii buurta wixii kale mahadnaqa mooyaane waxaynu isku wareysan doonaa insha allahu tacaala fadhi baynu isku wareysanaynaa
gabagabadina waxaa halkaasii ka hadlay Sultan Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo go'd oo isagu waftidaasi hoggaaminayay. Waxaan horta mar labaad heersanaag uma hadnaqaynaa intii aanu ka maqnayn sida wanaagsan ee nabadgelyada uga sii shaqeeyeen ee midnimada ah ee isugu kaashadeen ee dadkii isugu dhawaaday ee nabadgelyada gacanta loogu dhigay ee maanta jawigii aanu idinkaga tagnay mid ka sii wanaagsan aanu idinku nimi. Waxaan rajaynaynaa waxa yare inoo hadhay inay dhaqso u dhamaata. Waxaan heersanaag ugu bushaaraynayaa horta waa nasiib darro iyadoo Soomaaliland oo dhammi horumar ka hadlaysa. Haddii reer Sanaag nabad un laga hadlo, goboladii kalena horumar un ka hadlaan, farbaydu ku yara gudan. Laakiin maanta waxay aragtay inay soo jeestay. Waxaan leeyahay nabadgelyadu waynu gabagabeynaynaa, ayaan gacmaha isu qabsanno, horumarkiina aan u diyaar garowno. Sidaa gobolada Soomaaliland ula tartantaan, weliba gobolkiinu waa gobol ballaaran, khayraad badanna waa leeyahay, nabadgelyo un buu baahnaa. Nabadgelyadu insha Allah waynu dhamaystirmaysaa. Intaasi kadibna waxaa waftidani ka kooban irgada dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhada Corneille Caari loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceer Gaabo iyagoona ku sugnaan doona maalmaha soo socda magaalada Ceer Gaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV Ceer Gaabo.